نبي محمد وحو الله عليه الصلاة والسلام حديث صحيحها رسول كاوحو حسين ولا كل من نبي إبراهيم هبين كيلا ديلميين فرين بو إنه صفر نبي إبراهيم وحو مدي سلاني جارسي وحارضو شيكتاج أرنت قلا ماشى شنذا الله يراضه وكاي الهاي وأوليدي سكوع عسوم أيوه طيبة التربة عذبة الماء وإنها قيعان غرزها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر عيد شنذو وحوية مذ وناكسن وأدقون بيهدوي معايهين ومالس كسمانهم بهرائية بورائية ترنطرطون لهين وحلقوا بيريو البرواقة هذا يكون بحرانا وذكريا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر قف ولبا وران كرا odayga iyo islaanta iyo mid mutacallima mid waliba wardiga iska kooban uu akhri karaa isagoo boqolaal iyo kumayaala dawad beeraysaa un jannadii waxyaabaha jannada lagu beero waxa kamid ah istighfaarta astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah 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 ma dadkeenu waa khaldaan astaghfirullah waa qalad astaghfirullah taas lagu dhawaaqay سيد استغفار نبي يقول عليه الصلاة والسلام استغفار توحى هرموض وأين تلاحظه لا إله إلا الله لا إله إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ذكر جاء قفك كل واقع قالين كهرها طول انت قالين كدنب جندو قالين hadduu gelinka dambe ku dhawaaqana gelinka hore jannadu galaya kolba waqtiga uu ku dhawaaqo jannu ku helaya waa wixii jannada lagu helay waaba dikriga iska koobanba qofku waxa xafidi kara aayatul kursi nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka akhriya salaad walba marka baxa aayatul kursi qofka akhriya lam yamna'hu min dukhul aljannati illa an yamut jannada inuu galo waxba ka hor joogo inuu dhinto waxa isku beegmayo isagoo ku wardiyay وصلاة كبحية يسقى نفط كبحه جنده على طول وقال يا لقولين بسم الله الأعظم بقى كتيرة شيطان كينوي كايريس وحكم ذا وحيابو النبي وحسين إنه سهل بقى قابقان جنده اللي قال يد عادا سوقا مركا وقال يقف وآخره لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير waxaa loo qorayaa abu nabi عليه الصلاة والسلام ألف حسنة كن وحسنة macnaheedu waxa way kun lagu dhuftay 1 milyan oo xasana loo qoraya 1 milyan oo dambina waa laga dhaafaya 1 milyan oo darajana waa loo dalaacaya waxaynu uga jeednaa waa buniya lahu baytan fil janna gurina jannada looga sii bineeyay Soomaad jeclayn hadii meel aad soo degayso guri goglan oo salaxan oo guriyaha ugu qaalisan ee ugu raaxo badan uu sii diyaarsan yahay gurigaas hadii aad intaas ku wardido aad akhriyayso waxyaabaha cajiibka ah ee inoo sahlana jannada wadooyinkeeda waxa kamid ah su'aalu janna inay ilaahay barina jannada ama af carabi ku bari ama af soomaali ku bari luqadda taqaano ku bari ilaahay luqadaha dhan isaga ayna baray subhanahu wa ta'ala rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wa sallam waa xadiis saxiix albani silsiladiisa saxiix kaga dhigay hadii qofku uu 7 jeer yiraahdo ilaahay uu naartaan ka magan galay ilaahay uu naartaan ka magan galay af carabi iyo af soomaali mid ku doonaya ku lahaa 7 jeerna yiraahdo ilaahay jannadan ku weydiistay naartiiba hadlays waxay leedahay ilaahay oo adoonka iga ka magan galay ka badbaadi iga badbaadiyo iga jooji Allah aqbalay ilaahay oo adoonka ka weydiistay halkan keen bay leedahay jannaduna ilaahayna subhanahu wa ta'ala isaga u fasaxay uu ku geynaya hay ku yeelaysay 7 jeer inaad ku celiso waxa kamid ah qowlu la ilaha illa allah bala shahaadadii suuqa yeelatay dad badan baa haystaa shahaadada in lagu islaamo la joojiyo intoo lagu islaamka lagu soo galo furaheedii ay tahay in halka la iska xiro shahaadadu waa wardiga ugu qaalisanba wardiga aad baalal ku yeelanayso ilaahay xaqiisa u duulaysa waa shahaadada marka intaad kari kartaad badinaysa la ilaha illa allah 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 النبي عليه الصلاة والسلام وحاول حديث صحيح من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة قفك مركي نفته كسيب بحيثه لا إله إلا الله انت كل واقع جند وقلي يا ابو النبي عليه الصلاة والسلام ساد لا دد بهبونتي انت ينودد كسيد من يحيي جلهاي ولا مثال هبل كلهاي هبل محاد سينيسا aniga maxaad siinaysaa yeena ana shahaadada seejin oo ayna ka xaraajin
mid baaba laga yaabaa inuu ku xanaaqo u ihahdo maanaa dhaxalkayga usoo dhigata sidaa ku ashahaado seego marka waxaa muhiima laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah laa ilaha illa allah in la badiyo salaada xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin dayacaynin ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay iyo ballan inuu jannada geliyo hadduu xataa gef ku dhacaba gef ba ha ku dhacee ilaahay agtiisa ballan buu dhigtay qofka tukanaya inuu jannada geliyo sidoo kale jannada inuu ku gelayaa buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ku dadaalo 12 ragcadood ee raatibada la yidhahda salaadaha raaca 2 ragcadood oo ka horeeya subaxa 2 ragcadood oo duhurka ka horeeya 2 ragcadood oo ka dam ama 4 ragcadood duhur ka horeeya way jiraan labaduba iyo 2 duhur ka dambeeya 2 maghrib ka dambeeya 2 cishaa ka dambeeya marka duhurkii baa wuxuu leeyahay maxay 6 buu leeyahay iyo salaadaha kale oo 6 casarkii markaa kuma darin nabigu calayhi salaatu wasalaam marka 12 ragcadood hadduu qof ku dadaalo jannadu galayaa buu rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa tobnaad oo waxyaabaha jannada lagu galayaa man khutima lahu bisiyami yawmin dakhala aljanna xadiisna saxiix xudayfa warinayo qofka isagoo sooman khaatumadiisa soomo u dambeeyo maalinka ama sooman ama maalmaha u dambeeyay soomayay soonku fadligu leeyahay jannadu ku galaya infaaqa isaguna lamida oo ka 11aad wax bixinta iyo shayga deeqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii magaalada madiina waxa ku yaalay ceelaad u biyo badan oo bulshadu ay u baahnay Roma la oranay biyo Roma marka ninkii lahaa uu nabigu ku il jannada ma ku iibsano umada maadsiin wax kale aan haynin buuriyo inta waan u baahana Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardaahu ayaa ka iibiyo ninkii lacagtiisii siiyay lacag markaa qaali ahayd ayuu ka bixiyay 35 dirham oo qiimo waqtiga lahaa laakiin nabigu afka u soo dhuubayo wuxuu yiri ceelkan isaga ah haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aad sheegaysay ninkii uu ku heli lahaa ila waadiga yiri haddaad ceelkan bixiso isha jannadaad ku helaysaa haa waad ku helaysaa buu daba ilaahay daraadii baan u waqfay marka in dadkan haraaday ee xiiqeed duruuftu ah hayso ceelal biyo loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqada sheekhuba markii dhaweyd idin sheegayay waxaad u qiimo badan weyn noocyadeeda kala duwan biyahana si fadli badan waxa la 12aad oo wadooyinka jannada kamid ah al-hifz ala birri al-walidayn labada waalid samafalkooda aad loogu dadaalo labada waalid samafalkooda aad loogu dadaalo Aisha waxay tiraadeen baan ku riyooday inaan jannada galayo quraan la akhriyo baan maqlay markaasaan waayo qofka quraanka akhriyay Haritha ibn Nu'man ninkii la oran jiray baa jannada ku jira quraanka akhriyay baa leeyahay nabigaan u sheegay markaasuu yiri kadhalika albirru samafalka caynkaas ninkaas in waalidkiisii u samafali jiray buu ahaado samafalkaas uu ku helay aljannatu tahta aqdam al-ummahat jannadu waxay ku jirtaa hooyada agteeda hoosteeda marka haddaad hooyada galka qabatood maslaxatood u samafasho way kaaga dhaqaaqay haddii kale lugtii aw samiray ka saari